iyo jacayl iyo nacayb iyo waxaan ka hadlaa sharci. maxamed qayare afrax sharcigan aad ku doodaysaa waxa weeye oo ka mida muqdisho la yimaado tii ciidamada ajnabiga khaasatan wadamada safka hore waa la idinka yeelay muqdisho la yimaado markaad leedahay wufuudii idin imanaysa kii shalay ay ugu dambeeyay midowga Yurub ka socday airportkaaga ma soo dhaafaan oo magaalada ma soo galaan oo waxa lagu amray in aanay magaalada gelin sabab xagga nabadgelyada awgood jawharna caadi bay u tagaan oo wufuud maalin hadiya habeen waa joogaan nabadgelyadii xamare aan lahaydan waxbaan ka qabanaynaa soota sida u baahan maaha weli cabdisalaam waa nuusan tahay dawlad hadii la dhiso sharci lagu heshiiyay aqwaanow yaa nabadgelyada xamarka sugaya qanyare hadalkaaga adoo noo cadaynaya marka dawladana iyaga ka madaxa nabadgelyada iyaga laga rabaa iyagu UN ma ahan ma garata UN ma ahan iyagu oo dhahaya marka nabadgelyada la sugaan ma hayna nabadgelyada iyaga laga rabaa qodob waa ka qodobka labeeya sharciga aan ka hadlaa waxa waaye tii ka soo baxay shirki dib u heshiisiinta kaasaa la rabaa in lagu dhaqmo haddaan lagu dhaqmin waxba kama jiraan dawladda iyo madaxweynaheeda iyo barnaamijkeeda waxba kama jiraan iscasilaadana waxaan ka leeyahay haddayba sharciga jabinayaan anigu sharciga wakiilka oo la ii daariyay ibtaatiman dawladana wasiir ka tirsanaan waa inay iyagu iscasilaan inay iscasilaan anigana markaasaan casilana maxamed qayare afrax haddii xaqiiqada aynu soo degno su'aashaan ku weydiiyay waxay ahayd nabadgelyada magaalada muqdisho tunka u ridateen madaxweynihii ra'iisul wasaaruhuna 3 bilood bay yiraahdeen waanu idin siino hawsha ku muujinaysaan xagaba idin maraysa sawtan wufuudii caalamka ka imanaysa idin la hadli lahayd airportka soo dhaafila isbaarayaashi intii isbaarada magaalada xaalkeeda hadda kaagama sheekay karo waqtiga waa yar yahay doonta isbaarayaasha intii anaga naqosaysay 99 waa qaadnay هو عبد الله يوسف iyo علي محمد جيدي iyo ay dhigteen yaala magaalada oo u yaala iyaga midaan ogta adiga marka waxa waaye London ka joogta oo waxaan leeyahay yaale iyaga isbaarooyinkoodii yaalo la qaadi lahayaa ma garan annagu kama war hayna maxamed qayare afrax meel madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha isbaarooyin ay xamar u yaalaan hadda ka warhayn annaga ka warhayna adiga waqti soo dirsada BBC-da daatiin mid xaqiiqda oo jirtana Cabdisalaam Tanway ليش أوجيهاي إياها قوة السبوتاجة أما عرقلة أما إسبارة تجشرة وعد أختها إسباروين كلا قايلينها يهد أو بلد كقايلينها تبقوا النقو. واي محمد قيرة في حديث سؤال كلام كويديو إن واقع عبد القاسم ولما شركة نيروبي قابضي يسلقوا شري سبتمبر سنة كلا بدي يكون يلا بدي مروح لقاوي دي هندي سعد عبد القاسم وسوتش ديوها سيدي عيد مضى hubka looga dhigla magaalada muqdisho waxa tiri maamul dhexe ma jiray yaa loo dhiibaya imika idinku hawshan aad lahaydeen waan ku jiraa aad leedahay waa la mijaxaabinaya maamul dhexe hadaan u jirin yaa u dhiibaysaan hubkii mar walba waxa laga jawaabaa Cabdisalaam su'aasha maalinta taala maamulkii dhexe iyaga burburinaya guriga burburiya maamulkii dhexe sababtu waxa waaye markii dawladdu la dhiso baarlamaankii la dhiso wixii dhamay la dhisay sharci ka leexdeen haddii muqdisho laga leexanayo oo jawhar la tagaa ama meel kale la tagaa sharci bay u baahan tahay waxay u baahan tahay 184 MB inay u oreeyaan oo yiraahiin oo kay waaye oo la soo hordhigo baarlamaanka wax la yiraahdo soo jeedin sharci ama daraaftii la yiraahdo marka la keeno laga doodo baarlamaanka aqbali kara Cabdullaahi Yuusuf Ali Maxamed Geedimiya sharci oo soo aqbali kara sharcigan oo dhigo saas waaye hadalkanaad ku hadlaysaa maxamed qayare afrax ma garawsan tahay miisaanku leeyahay markaad leedahay sharciga iyaga baal maraya iyo xitaa isbaarooyin baa u yaala magaalada muqdisho madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Cabdisalaam nin aan hadalkooda hadda ku hadlaa garanayna doon jiro aniga ma aha nin kale waay hadalkan ku hadlaa waa aqaan waana garanaya xisbigiisaan ogahay wuxuu yahaan ogahay marqaati furkiisaan keenaya guddiga waa maqlaayay guddiga wax ka horeeya jira oo in laga shaqeeyo la rabo oo la ogaado guddiga dawladdu labay u kala jabtay markay ku heshiin weysay aragti sharciyeedka in jawhar joogtaa in muqdisho joogtaa marka laba qoloon hadalba ka dhaxayn guddi iskuma magacaawdaan iskuma darsadaan marka guddiga sidaas uusan una jirin shaqulna aan uu ku lahayn in dawladdu heshiisaa ka horeyso macna suubinaysa laakiin guddigan iska magacaawda inta habeenkii qarwood wax macna ma leh laakiin maxamed qayare afrax maadaama aad adigu tahay wasiirka
amniga qaranka oo ra'iisul wasaaruhuna uu diiday inuu ku gacan dhaafo wasaaraddaadii hawlo la xidhiidha oo sidaa la ajligeed ugu daray guddiga maxaad ku diidan tahay ra'iisul wasaaruhu boortafooliyadayda asaaba qaataba hadda waa ka lacagta feegaa samaynaayo oo waa ka samaynaayo oo wasaarad kala leedaho maaliyadda la yidhaah baasaboorra feega waa ka samaynaa marka nimankaan waxaan isku khilaafnay wax sharcigaba ma ogola maadaama aysan sharci ogolayn wuxuuna ay sharci lagu heshiiyey waxaan sharci aaminsanayn annaguna ma aamini karno marka nimankaan niman sharci ogolma wararka lagaa sheegayay shalay iyo daraad iyo maxamed qanyare afrax ee ku saabsan markii guddigan lagugu daray inaad tidhi anuu madaxweynena ma aqoonsani ra'iisul wasaarena maba aqoonsani aniguna wasiir ma yihi maxaa ka jira hadalkaan waa inta soo socota sid haddaysan ugu dhaqmin sharciga sida uu ahaayoo loogu heshiiyo shirki dib heshiisiinta waxaan idhi oysan sharciga aqoonsanayn anna ma aqoonsaniyani hadalkaa idhi kan waayo sabab igu qasbaysa qofaan sharci ku socon inaan aqoonsadaana ma jirto waa sharciga inay ku soo noqdaan hadday sharciga aqoonsan waayaan aniguna ra'iisul wasaare madaxweyne midna uma aqoonsani sababtu waxa waaye sharciyaan heshiis ku nahay jacayl iyo nacayb ma ahan iyo qurux iyo fildarra midna laakiin maxamed qanyare afrax maadaama mowqifkaagu uu sidaa u fog yahay miyaanay dadka ku dhagaysanayaa isweydiin karaynin markii horeba haddii aanad raalli ka ahayn in jagada lagu magacaabo maxaad u qaadanaysay ama ilaa iminka haddii aanad raalli ka ahayn sida wax u wadaan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu maxaad isu casili weyday aniga waad lunsantaha cabdisalaah harriyo waxaa waaye meesha aniga sharcigan ka hadlaya wax shaksiya ka hadli maayo marka aniga adigu isku dhaba kumaba soconno annaga dadka soomaaliyeedaan wakiil u nahay baarlamentari baan nahay xubno dawladda ka tirsanayaan nahay soomaaliya nin habeenkii riyoodee subxii dakareeta soo saara horay ugu wareertay oo ugu dhigtootay ee burburkaanay soo gaarsiisay waxa aan ka hadlaa sharci waaye iyo nidaam wax nidaam ku dhisanaa la rabaa marka aniga adigu horta balaan dhaba isla qaadno anigu ka hadli maa wax shaksiya iyo jacayl iyo nacayb iyo waxaan ka hadlaa sharci maxamed qanyare afrax sharcigan aad ku doodaysaa waxa weeye oo ka mida muqdishoha la yimaado tii ciidamada ajnabiga khaasatan waddamada safka hore waa laydinka yeelay muqdishoha la yimaado markaad leedahay wufuuddii idiin imanaysee kii shalay ay ugu dambeeyee midowda yurub ka socday eerboodkaaga ma soo dhaafaan oo magaalada ma soo galaan oo waxa lagu amray inaanay magaalada gelin sababo xagga nabadgelyada awgood jawharna caadi bay u tagaan oo wufuudda maalin hadh iyo habeen waa joogaan nabadgelyadii xamare aan lahaydan waxbaanu ka qabanaynaa sowta sidaa u baahan maaha weli cabdisalaano waad lunsan tahay dawlad haddii la dhiso sharci lagu heshiiyey aqwaanow yaa nabadgelyada xamarka sugaya qanyare hadalkaaga adoo noo caddaynaya marka dawladdana iyagaa ka madaxa nabadgelyada iyagaa laga rabaa iyagu UN ma ahan ma garata UN ma ahan iyagu oo dhahaya marka nabadgelyada la sugaani ma haynaa nabadgelyada iyagaa laga rabaa qodob waa kaa qodobka labeeya sharciga aan ka hadlaa waxa waaye kii ka soo baxay shirki dib u heshiisiinta kaasaa la rabaa in lagu dhaqmo haddaan lagu dhaqmin waxba kama jiraan dawladda iyo madaxweynaheeda iyo baraaministarkeeda waxba kama jiraan iscasilaadana waxaan kaa leehay haddayba sharciga jebinayaan anigu sharcigan wakiilka oo la ii dhaariyey ibutaasiban dawladdana wasiir ka tirsanaanahay waa inay iyagu iscasilaan inay iscasilaan anigana markaasaan casilana maxamed qanyare afrax haddii xaqiiqada aynuu soo degno su-aashii aan ku weydiiyey waxay ahayd nabadgelyada magaalada muqdishoa tunka u ridateen madaxweynihii ra'iisul wasaaruhuna 3 bilood bay yidhaahdeen waannu idin siinoo hawsha aa ku muujinaysaan xaggeeba idiin maraysaa sawtan wufuuddii caalamka ka imanaysee idinla hadli lahayd eerboodka soo dhaafila isbaarayaashii intii isbaarada magaaladan xaalkeeda hadda kaagama sheekay karo waktigaygu waa yaryaad dhihi doonta isbaarayaasha intii annagana qusaysay 99% waa qaadnay kuwa cabdullaahi yuusuf iyo cali maxamed geedi iyo ay dhigteena yaalla magaalada oo u yaalla iyaga midaan ma ogta adiga mase waxaa waaye londonaad ka joogta oo waxaad leedahay yaale iyagaa isbaarooyinkoodi yaa yaaloo la qaadi la'aya ma garat annagu kama war hayno maxamed qanyare afrax meel madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha isbaarooyin ay xamar u yaallaan haddaadan ka warhayn annagaa ka warhayna adiga wafdi soo dirsada BBC-da haddaad tihiin midda xaqiiqda oo jirtana cabdisalaam tan waaye aa lays og yahay iyagaa ku wada sabotaajka ama caraqalada ama isbaara dhigashada
waad ogtahay isbaaroyinka laga qaylinayo hadda oo beledka ka qaylinaya dib ugu noqo waaye maxamed qayare afrax haddii su-aal kale aan ku weydiiyo waagii cabdiqaasin ee weliba shirkan nairobi qabanqaabadiisa lagu jiray sebtembar sanadkii 2002 mar wax lagaa weydiiyey hindise cabdiqaasin uu soo jeediyo ahaa sidii ciidamada hubka looga dhigi lahaa magaalada muqdisho waxaa tidhi maamul dhexe ma jira iyaa loo dhiibayaa imika idinku hawshan aad lahaydeen waanu ku jiraa ee aad leedahay waa la mijaxaabinayaa maamul dhexe haddaanu jirin yaa u dhiibaysaan hubkii mar walba waxaa laga jawaabaa cabdisalaam su-aasha maalintaa taalla maamulkii dhexe iyagaa burburinayaan guri iyagaa burburiya maamulkii dhexe sababtu waxaa waaye markii dawladu la dhiso baarlamaankii la dhiso wixii dhamay la dhisay sharciga ka leexdeen haddii muqdisho laga leexanayo oo jawhar la tegaa ama meel kale la tegaa sharci bay u baahan tahay waxay u baahan tahay 184 MB inay u odeeyaan oy yidhaahiin oo kay waaye oo lasoo hordhigo baarlamaanka wax la yidhaah soo jeedin sharci ama daraaftii la yidhaah marka la keeno laga doodo baarlamaanka aqbali kara cabdullaahi yuusuf cali maxamed geedimiyaha sharci u haysto aqbali kara sharcigan oo dhigano saas waaye hadalkanaad ku hadlaysaa maxamed qayare afrax ma garowsan tahay miisaanku leeyahay markaad leedahay sharcigii iyagaa baalmaraya iyo xitaa isbaarooyin baa u yaalla magaalada muqdisho madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha cabdisalaanow nin aan hadalkow hadda ku hadlaa garanayn hadduu jiro aniga ma ahane nin kale waaye hadalkaan ku hadlaa waa aqaan waana garanayaa xismigiisaan ogahay wuxuu yahaan ogahay markhaati furkiisaan keenaya